السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد دول استعجتوا هنا هل قضبوا كله قلا قيل قيلين السي برلمان كخمدة بس برلمان كسم عدد رأي وتعين لسكوت دراء وحوي عندن قاري ودليهين هل هدف الله طرتي تنا هذا القينا كهذا لانو بهيت ما يهيني دي قد حيد الله كله ما يستو قلا ده عن مقل يوم موشين بيكين يا برت هذا موشين كان تا أنا عبد الرساق لقو صوم أتاعم موشين كا كم ده حنونه وكحجة محمد حاشنا وحلاه ونير رجيو كان أبال قلا أبال كل نير رجع أبال قلا in ragana guda xisbiga xisbiga wadani wuxuu abaal ku galay maxamuud haashow in aad ka soo saarto 20 xildhibaan aad kala soo baxday isagoo xisbigaaga aad inta ka soo midahay ee soo dhisay warqad buuni ku qoray lagaaga eriyay marka xisbigaaga aad intaas oo abaalka ku galay in aad maanta tiraahdo gudoomiyihiiba ku soo duulayaan adigana samcad daray ku tahay waxa kale oo ku sheegay Cali Guray baa badde hadalka hortay dhameeyay muxuu Cali Guray aanu mar baan dhimanay shan goor baan dhiman haddii arrimaha noocaas maanta isku daydo waa meeshii siyaasadku ugu dambeyn lahayd ma garatay waxaan leeyahay marka maxamed xaasho arrimaha noocaas ka waantow waxa kale oo aniga ku hayaa adiga iyo ururkaagaba ma hayno dhammaan xubnaha ururka ka ka tirsan sida u dhanyihiin wax isbiga kulmiye nin kaliyo is casilay wax isbiga kulmiye waan ka tagay oo dibna ka baan ku biireeyle ma jiro aan idin sheegayaa ka horaba saan sheegay ururada maanta magaraansa Soomaaliland ee la dhaqdhaqaajinayo kala barbaa xisbiga kulmiya gaar ahaan waliba xisbiga ka ururka ka siduu u dhan yahay wax xisbiga kulmiya inay daan kala maqneen Musabbiix iyo Maxamuud Xaashina waa noogna waxaan ku sheegayaa haddii maanta isku daydo inay Cabdirasaaq Muushka keentaan kamid ah xubnaha uu ku xiga wabillahi tawfiiq.